Maalin wacan oo wanaagsan, waa idin salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha qiimaha iyo haqaayaha mudan ee halkan kala xidhiidha kala socda. Waxaan idin soo gudbinayaa marka ugu horeysa salaan sare, anigoo ah Faisal Xasan, xildhibaanka xaafadda York South Weston. Wadla socotaano toddobaadkan waxaa inoo bilaabmay toddobaadkii gobonimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka soo diro dhambaal hambalyo ah oo ah maaragtay midoogii gobolada waqooyi 26-ka Juun iyo 1-da Julaay iyo Jabuuti iyo walaalaheena Soomaalida kale ee ku hareeraysan geeska Afrika oo inoo bilaabmayo toddobaadkii Soomaalida oo ka bilaabanaya Juun 25-keeda ilaa iyo 1-da Julaay. Saad la socotaana baarlamaanka waxaan hordhigay biilkaas oo ah biilka Somali Heritage Week aynu dabaaldegayno. Wiigaas inuu noqdo wiigii aynu xusuusin lahayn dhaqankeena iyo afkeena iyo taariikhda ummaddeena. Marka halkan mar kale waxaan hambalyo gaar uga soo gudbinayaa horumarka televisionka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku ciida ku dabaaldega hambalyo. Ciid wacan dabaaldeg weyn aynu dabaaldegayno xurriyadda gobonimada ummadda Soomaaliya. Cabdikariin, aad ayaa u mahadsan tahay. Waa horumarka TV-ga ee Canada. Runtii waa idin salaamay fursadda qaaliga aad isiisay. Maanta waa maalin farxad leh. Waa maalintii 1-da Julaay, waa maalintii Soomaali isu timi, waa maalintii Soomaali gacanta isqabsatay, iyo maalintii 1-da Julaay ee Canada isku soo beegmay. Marka waxaan leeyahay, waxaan usoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, inay maaragtay isu turaan, isu naxaan. Tan waxay ii tahay maantay fursad inaan la hadlo khaasatan dadka waddanka joogay dhibaata iska jirta. Marka dhibaatooyinka sida looga bixi lahaa waxay u baahan tahay dad waddanka u kaca. Maantay waa maalin ummaddii maaragtay runtii ay isu imaadeen, ay runtii ka wada hadleen wixii dhibaato meel badan oo goobjoog aan ka ahaa jira. Maanta oo 1-da Julaay ah oo loogu wada hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo sida wax loo wada qabsan lahaa iyo sida horumarkeeda looga hadli lahaa. Marka waxay runtii ku talinayaa aniga salaad ahaan in Soomaalidu maaragtay ay hurdada ka kacdo, in maaragtay Soomaalidu danteeda garato, in Soomaalidu meel kasta joogaan isu imaadaan. Dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay iyo dad yacni ummad aan doonin caalamka in Soomaaliya lagu wada ku istaagto ayaa jira. Marka waxaan leeyahay inaan ka waantoonno dhibaatooyinka yaryar iyo sirfiirsiga isqabqabsiga aan macnaa lahayn dhammaanteen aan ku mashquulsannahay inaan iska dhaafno. Marka mar labaad waa idin salaamayaa. Sanad wacan baa idin leeyahay, sanad guuradii. Marka kulligiin waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan sanad guuradii 6-daad oo kasoo wareegatay maalmahan xorriyadda qaadanay iyo maalintii calanka la saaray ee midoobin gobollada Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto u hambalyeynayaa maalintii ay qaadatay xorriyadda waddankan ku noolnahay Canada. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin ummadda reer Canada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo sanadkan sanadkiisa kaleeto, khayr iyo barwaaqo Ilaah nagu garsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Happy Somalian Day. Happy Somalian Day to everyone. Hi Somalia Day. Happy Somalia Day. Waxaan ku soo gunaanadayaa calanka Soomaaliya oo wax yar maahane, aniga waa igu weyn yahay. Waxaan leeyahay halkan ayaan ku curiyay, farta aan taagana ayaan ku curiyay. Waxaan leeyahay calanyaho babo babo, isaya wanaag wanaag, ku caawey hawada caamba tehe. Calanyaho babo babo, isaya wanaag wanaag, ku caawey hawada caamba tehe. Colaaday galbo nabaaday ciyaar, qarannimo ciyaar. Waad mahadsantihiin.
السلام عليكم داود يا شهر مركة تي في is your girl حاوة حاتشي وأنا جد عد كلام ماهن وحن ما أنت إن لو ذاري فرحد آدي آد وين was so sweet really two bags of sugar بيكدر أنت هاي لابا بعو سون كوريد بيكدر أنت هاي فرحد داسني وفرحد دو دبال دق ما أنت independence كلابا دو الدن oo aadi aadi ugu weyn midna waa Canada ta karana waa mid xuduntayda ku waa xabaalantay waa Soomaaliya Happy Independence Day everybody waxaan in rajaynaya inaad positive ahaataan isjeclaataan isdaryeeshaan everyone stay safe it's not easy every day we hustling I'm Hawa Hachi and on behalf of Hormarka TV Soomaaliya ha noolaato Canada ha noolaato Hormarka TV